بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعنا خيار تعودنا قد عونا يساعي وحين سواء قاعدنا من تندي سواء تبين شرنا برامج كأنه يحول الشرطة يحيساء ورقيسي ده وقد كلا سعوتان شاشة ده تلفيشي كعالمي جاي ستار تيفي هارون تيسا قودة مقالة ده هرقيسة برامج كو حيد الله سعود سين دون تاس لمركة السنة يسكو سوى دبري دي هاني واقا خدر عول هاي بي وده بدا عن برامج كيدين كو هايانا وحاكمي ده هاب عصوبة دسكا غير عادين كرتو معان كنو عيسى لباد هارين تاسي وحايا نوقع دا ديگي دونا ورقيس كورسوغان ايه كسو بحا مقالة دا هرقيسة شان كميد حببك ودوان شيغي دكتور محمد أوس إن لوغو تلقالي كهورتاقيتان كعودر كمعان ومدوين كان دنبسي آيادة وغسي بضانايا كو عانها دفن كالي دفن هذا نوع كميد أو كان لغيه لعانها عيرتا يدايدا با أيا لأغادي إن هدي جركو وكو يرادو أي سبب معان كنوعي سلاباد ما تشلد لانكيت إيكا فالو تاريمها مع معان كا إيكا سبح دا دلك أستراليا أيا شيغي سيين دي تشابع عفماد أي كو يفتي إن دادك عانا دانك آه أي بغولك بس تحيلاتان دادك كالي كاقيق يريهين عدرك معانك نوعي سلاباد سببتونا أي تاي دفن كاسي لابا عونيستا خضرادة خضرادة أواد مالينك استلع عنا واحا أي كهر تكتا عدرك معانك نوعي سلاباد تراسل عافماد أي لغو قادي إن واقي وصدح تشير خضرادة واح لغا عنا أي بغولك بالليحي طبان هوس ولكتو خطرتا ين قفكا سكودا عدرك معانك سببها واحا كمدا معدنتها أي خضردو سببها صوحة كمدة معدنتها أي خضردو قنقة كتحي أي مغنيسيوم أو سيوي نوع عاوز هابين تأي هابسامي وهول قليدة جلوكوس أو إلا كتي مادة أو سبب تمعانك صدح خلق الكهرددة أو كينا إن قفك مركة أو سيحدة نافتو يرغبته كدي ما هرددة كبودو هرددة أو قفك سيح جوكتا أو وضن واي أو سبب حنون أما إلا تكون نغطا سي جوكتا يا فرحات بدن دوابك هي حاسلة إذا قف برا يا يوكا مسن يا بل سيدا أتكا مسن تاي ويكد وانت هاي رنتو وربحين تاسيو حينا قاعدة ليك دونا سلم مركز نبوجي سدح كود دابع ورجيس كبرت معها إيه كسب بحد الكل تشمرية دا سومالي لان كارهان مجال دا رجيسة دت كدواب كهيا عليه استعمى ديرا هذا ويكجو من عكسين يهين دت كحاسلة إذا إلا ما نهو دلا نول دراسة غرفينا أو سميي ورجيس كداي دبيدن تي ولا كسو حكتي علم باريال هرا وقصو بحي هاي ذا علمي كاسو أي هاست كحريقي إن دت كدواب كهيا عليه صاحبة ربضن سدوا كرنا وح xiriir aad u fiican ku leeyihiin dhanka baraha bulshada oo asxaabtooda ku badan tahay ayagoo asxaabtooda ula xiriira si ka wanaagsan asaa go'da xaasleyda daraasadan ayaa sheeg dadka dawabka ayaa leeyihiin caafimaad dhanka jirka ah oo ka wanaagsan asaa go'da xaasleyda waxa ay si dheeraad ah u daryeeli karaan jirkooda inta badan khatarta dhanka buurnida ah loogama cabsi qabo statistics-ka la sameeyay ayaa tilmaamay in dadka dawabka ayaa haystaan waqti dheeraad ah oo ay kobcin karaan xirfadahooda halabuurnimo horumar iyo waxbarashadooda iyagoo wadan kara waxbarashadooda isla markaasina shaqadooda caadiga ah aanay istaagin oo ay si habsami ah ugu soconayso dawadayaaladayntaasi kaga nimaadno qodobkaasi oo filayna ka wada hesheen ay ku sii socono qodobada barnaamijkeena xulashada iyo xiisaha wargeysyada hooyada caalamka ugu daada weyn oo sheegtay dhibaatada ama farxadda ay leedahay inta dabaatan jir lagu dhalo ubad warbixintaasi aadka u xisaab badan waxay noo qaadaa dhigi doona isla markaasina bogiisa dhexe ku daabacay wargeyska bartamaha ee kasoo baxa magaalada Hargeysa hooyada ugu daada weyn caalamka oo dhalatay dalka Hindiya taas oo 70 jir ku dhashay laba mataanood ayaa sheegtay in ay aad u dhib badan tahay in 70 jir lagu koriyo ubad isla markaana ay dareen farxad leh u sameeyayso in ay dadasi ubad ku dhasho haweenaydan 70 jirka oo odaygeeduna yahay haweenaydan 70 jirka oo odaygeeduna yahay 89 jir ayaa hore u lahaa laba hablood oo mataana oo taa weyn 20 jir tahay isla markaana dhalay shan ubad waxayna mataanahoodani u dhasheen sanadkii 2008 inkastoo mid ka mid ah mataanaha oo gabar ahayd geeriyooti markaa ay 4 jir ahayd halka wiilkii oo 6 jir ahay hadda uu dhigtay dugsiga hoose hooyadan iyo waayeelka oo la yiraahdo Umkari oo la aqoonsan yahay hooyada ugu daada weyn caalamka
ayaa tilmaantay inuu wiilkeedu dugsiga dhigto dibna ay kala kulanto marka ay u labisayso amaba ay cuntada siinayso maadaama uu ka qararo orodnaan ay ku gaareynin 67 jirkan oo mataanaheeda ku dhashay magaalada Uttariya ku taala waqooyiga dalka Hindiya ayaa warbaahinta caalamka soo jiidatay kadib markii ay daada ku dhashay ubadkaas mataanaha ah ee Ilaahay mid ka mid ah ka qaaday dad badan baa i weydiiyay wiilkan inaan ayayuu yahay balse waxaan u sheegay inaan ahay hooyadii oo aan wiilkaasi dhalay aad baan ugu faraxsanahay inaan hooyo u noqdo ilma lix jir ah anigoo dadaydu tahay 67 jir waana dareen aanan cabiri karin ma awoodo inaan u meydho dhibaatana waan kala kulmaa marka aan u labisaayo sababtoo ah in la daba ordaayo igu adagayay tiri hooyadani aadka u daada weyn dadka deegaanka ay ku nool yihiin la degan ayaa qaar ka mid ah ku eedeeyeen inay iyaga oo daadan jira ubad dhalaan maadaama ay arkayeen inay ahaayeen dad aad u waayeela hooyadani waxa ay sheegtay inay aad ugu ducaysan jirtay inay dhasho wiil maadaama ay waayeel yihiin isla markaana ay rabeen qof dhaxla gurigooda oo ilaa haatan rahan ku jira maadaama ay yihiin qoys sabool ah oo u baahan cunto iyo ay quutaan iyo lacag ay nolol maalmeedkooda ku dabaraan waxa ay tiri hooyadani waxaan u malaynayaa hadii aan wiil dhalo inaan taajirayo muwaadin u dhashay waddanka Ruushka oo lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa faragelintii doorashadii ka dhacday dalkaasi Mareykanka arrintaasi waxay inoo qaadaa dhigi doona isla markaasina bogiisa dhexe ku daabacay wargeyska war sugan ee ka soo baxa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimadiisa Hargeysa madaxa baaritaanka faragelinta doorashada Robert Mueller ayaa sheegay in muwaadiniin u dhashay dalka Ruushka ay ku lug lahaayeen faragelintii doorashadii ka dhacday dalkaasi Mareykanka Robert Mueller ayaa 13 qof oo u dhashay dalka Ruushka ku eedeeyay inay ku lug lahaayeen faragelintii uu ku sameeyay doorashadii ka dhacday dalkaasi Mareykanka sidoo kale dhowr shirkadood oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa iyaguna lagu eedeeyay inay ka qayb ahaayeen faragelintii Ruushku ku hayay doorashadii ka dhacday waddanka Mareykanka waxaana shirkadahaasi ka mid ah wakaaladda cilmi baarista internetka ee fadhigeedu yahay magaalada ST ee dalkaasi Ruushka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa beeniyay inuu wax xiriir ka dhaxeeyeen kooxdiisii ololaha doorashada ee dalkaasi Ruushka balse waxa uu Trump soo dhaweeyay eedaha dambi ee Robert Mueller soo jeediyay muwaadiniin Ruush ah. Daawadoogayaasha ayaa intaas ku dareen in faragelintu bilaabantay bishii May ee sanadkii 2014kii laguna doonayo in lagu waxyeeleeyo nidaamka siyaasadeed ee waddanka Mareykanka. Mr. Donald Trump ayaa waxa kale oo sheegay in faragelintaasi aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin doorashadiisi. Daawadayaal intaas kaga nimaadno qodobkaasi aan filayeen ka wada hashayna ku sii socono qodobada barnaamijkeena xulashada iyo xisaa wargeysyada. Maayirka caasimadda Senegal ayaa la amray in xabsiga loo taxaabo arrimo musuqmaasuq ah awgood. Warbixintaasi waxay noo qaadaa dhigi doona wargeyska war sugan ee ka soo baxa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan caasimadiisa Hargeysa. Dacwadoogaha maxkamadda kiiska ugu weyn ee musuqmaasuqa ee waddankaasi Senegal ayaa ku baaqay in xabsiga loo taxaabo maayirka caasimadda dalkaasi Senegal hase yeeshee taageerayaasha maayirka ayaa rumaysan in kiiska maxkamadda yaala uu yahay mid la siyaasadeeyay iyadoo uu mar kale u soo celiyay qodobada kiiska uu gacanta ku hayo ayaa dacwad ooge Saranji waxa uu ku baaqay in Khalif Sel uu xabsiga ku qaato muddo 7 sano sidoo kale lagu ganaaxo lacag gaaraysa 10.4 milyan oo dollar maayirka ayaa xabsiga ku jira tan iyo bishii Maarj ee sanadkii tagay waxaana haatan lala maxkamadeyn doona 7 qof oo ka tirsan dawladda hoose ee caasimadda Senegal ee dalkaasi Dakar kuwaas oo loo haysto inay si khald ah u isticmaaleen 3 milyan oo dollar oo kharashka dadweynaha qareemada u doodaya ninkaasi ayaa la filayaa inay iyagoo mar kale maalinta Isniinta isku soo dubaridi doonaan qodobada ay ku difaacayaan ninkaasi duqa caasimadda Senegal ee Dakar oo sidoo kale xildhibaan ka tirsan dalkaasi ayaa taageero badan ku leh magaaladaasi waxa ay ku andacoonayaan inuu bari yahay ninkaasi iyo in kiiska maxkamadda yaala loogu talagalay in lagaga hor istaago inuu awood kula loolamo madaxweynaha haatan dalkaasi haysta ee Macky Sall. Daawadayaalintaasi kaga nimaadno qodobkaasi aan filayay inuu aad idin xiisa geliyo in ku sii soconno qodobada barnaamijkeena xulashada iyo xiisaha wargeysyada. Tahriibayaal Soomaaliya oo laga soo celiyay dalkaasi Liibiya oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya. Warbixintaasi waxa ay noo faahfaahin doona wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa.
magaalada muqdisho caasimadda dalkaasi Soomaaliya waxaa gaaray 10 ka mid ah taariibayaal Soomaaliya oo ku dhibaataysnaa dalkaasi Liibiya oo qayb ka ah muhaajiriin ay dawladda Soomaaliya ku qancisay inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo muhaajiriintan ayaa ka degay garoonka muqdisho iyagoo tiraynaysan oo la ilmeynaya jacaylka ay u qabaan dalkooda Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalkaasi Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dadkaasi ku qaabilay madaarka muqdisho waxaana dadkaasi sheegay in intii ay Liibiya joogeen ku jireen nolol xun isugu jirta darxumo iyo jirdil dadkani waxa ay sheegeen inay muddo dheer ku xanimnaayeen dalkaasi Liibiya oo ay ku haysteen kooxaha loo yaqaan makafayaasha waxaanay xuseen inay jiraan dad kale oo badan oo Soomaaliya oo qaba dhibaatada iyagu ku qabeen dalkaasi Liibiya daawadayaashaydaan jecelnahay wada naga daawanayo intaasi waxa ku soo gabagabowey barnaamijkeena xulashada iyo xiisaha wargeysyada oo kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga ee Star TV haruntiisa guud ee magaalada Hargeysa barnaamijka waxa isku soo dubariday isla markaasina la socodsiinaysay anigoo ah Khadra Cawl Haybe inta barnaamijkan barnaamij dhigiisa ku kulmi doono aniga iyo bahdiga la qayb qaadatay soo tabinta barnaamijkan ba waxaan kaga tagaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh qaadatay soo tabinta barnaamijkan ta'ala wa barakaatuh qaadatay soo tabinta barnaamijkan ta'ala wa barakaatuh qaadatay soo tabinta barnaamijkan qaadatay soo tabinta barnaamijkan ta'ala wa barakaatuh ta'ala wa barakaatuh ta'ala wa barakaatuh